waa galabnimada Isniin taariikhduna ay ku beegan tahay 14ka bisha September sanadka 2020 ku soo dhawaada warka galabnimada ee shabakada Sirta Media. Waxaa si cadaalada ka fog xabsiga looga sii daayay laba ka mid ah dadkii loo xiray falkii arxan darada ahaa ee lagu dilay Xamdi Maxamed Faarax. Sida shabakada Sirta Media u sheegeen, qaar ka mid ah ehelada Xamdi raga geystay falka foosho xun ee kufsaday Xamdi Maxamed Faarax kadibna dabaqa ka soo tuuray inay u dhasheen beesha Mariixaan reer Diini reer Alamagan oo ah jufada uu ka dhashay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Qaar ka mid ah ehelada dadka loo xiray dilka Xamdi oo tagay xarunta CID-da ayaa cod dheer ku sheegay kuna canaantay saraakiisha ciidanka booliska. War ma anagoo Mariixaan oo reer Diini ah baadna weydiinaysaan damiin in lagu sii daayo dadka naga xiran, sida laga maqlay codka Xamdi Abtigeed oo ka waramaya sida ay wax u dhaceen. Waa ayaan daro in 2020 ay beesha Mariixaan ka xishoon waayeen in ay qabyaaladeeyaan wax walba oo ay u adeegsadaan shaarka dowladeed, soo ma ogo in aan saacado ugu saari karno magaalada, balse aan diidannahay in dagaal uu dhaco oo burbur ku yimaado magaalada, ayuu yidhi Axmed Cadow oo ka mid ah waalidiinta Xamdi Maxamed Faarax. Waxaa shalay boqolaal dadweyne ah oo ka caraysan falkii arxan darada ahaa ee lagula kacay marxuumad Xamdi Maxamed Faarax ay dibadbaxyo ka dhigeen qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Waaberi. Dadkaas oo u badnaa dhalinyaro iyo habeen ayaa isugu tagay afaafka hore ee dhismaha dabaqii lagu kufsaday laguna dilay marxuumadda iyagoo oo dabqabadsiiyey. Sidoo kale qaar ka mid ah dibadbaxayaasha oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ay dalbanayaan cadaalad si maxkamad loo soo taagay raggii ka dambeeyey falkaasi foosho xun. Sidoo kale waxay ku baaqeen in si degdeg ah dowladda Soomaaliya, gaar ahaan laamaha amniga, ay jawaab ugu bixiyaan dhacdadaasi argagaxa badan reebtay. Allah u naxariistay marxuumad Xamdi Maxamed Faarax oo 19 jir ahe ayaa sanadkan ka qalin jibisay mid ka mid ah dugsiyada sare ee gobolka Banaadir. Dilkeeda oo ay fuliyeen rag manaxayaala ayaa jimcihii lasoo dhaafay ka dhacay degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, iyagoo oo kufsi u geystay kadibna ka soo tuuray dhisma dabaqa. Dhanka kale, wasiirka qorsheynta Soomaaliya Mudane Jamaal Maxamed Xasan ayaa gabi ahaanba baabi'iyey jagada xogayaha joogtada ah ee wasaaraddaasi kadib wareegta ka soo baxday xafiiskiisa oo ku taariikhaysneed 19kii bishan September. Wasiir Jamaal oo xilkan u hayay si ku meel gaara ayaa isbedelo ballaaran ku sameeyey waaxaha maamul ee wasaaradda qorsheynta Soomaaliya. Cabdiqaadir Maxamed Aadan oo horey u ahaa xogayaha joogtada ah ee wasaaradda ayaa waxaa haatan laga dhigay agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta kadib markii uu wasiirka meesha ka saaray jagadii uu hayay ee xogayaha joogtada. Sidoo kale qaybaha kale ee wasaaradda ka kooban tahay ayaa haatan wixii ka dambeeyay ay yeelan doontaa agaasimo waaxeejo sida lagu sheegay warqadda. Qoraalkan ayaa sidoo kale lagu sheegay in isbedelka lagu sameeyey maamulka wasaaradda qorsheynta uu yahay dib u habeyn waxtar u leh howlaha wasaaradda. Isbedeladan ayaa ku soo aadaya xilli xukuumadda hadda jirta shaqadeeda ay tahay xilgaarsiin oo keliya, waxaana tallaabadan ay dad badani u arkaan mid sharci daraa. Dhanka kale, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa si hordhaca uga sii faalooday in madaxda ku shiraysa magaalada Muqdisho aysan go'aan ka gaari karin arrimaha doorashada xilli maalintii labaad ee dowladda dhexe, maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ay ku shirayaan madaxtooyada Fila Soomaaliya. Xildhibaan Cabdi Cali oo ka tirsan golaha shacabka wuxuu sheegay in dhinacyada ku shirsan magaalada Muqdisho aysan waxba ka bedeli karin xeerkii doorashada uu ansixiyey madaxweyne Farmaajo, isla markaana ay qasab tahay in mar walba la soo mariyo baarlamaanka. Xildhibaanka ayaa waxa uu dareensan yahay in heshiis walba oo baalmaraya sharciga uu saxiixay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lagula soo laaban doono golaha shacabka, warbaahinta maxalliga ah ayuun warkaas uu sheegay. Waxaa qasab ah in baarlamaanka la horkeeno haddii wax laga bedelo xeerarkii doorasho uu madaxweynaha saxiixay. Dhinacyada ku shiraya Muqdisho ma aha sharci sameeyaal, golaha shacabka ayaa ah sharci sameeyayaasha, ayaga ayaana wax ka dhihi kara, ayuu yiri. Waxyaabaha ugu waaweyn ee looga hadlayay shirka Muqdisho waa arrimaha doorashada, maadaama ay qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada Salugeen hanaankii lagu heshiiyey shirkii Rustamareeb Saddex. Waxaa la filayaa in heshiisyo la isla ogol yahay ay ka soo baxaan, iyadoo xildhibaanada golaha shacabka ay aaminsan yihiin in lagu soo celin doono, waxayna garab joogaan madaxweyne Farmaajo. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariyo Qoorqoor ayaa xalay hoyga uu ka degaya magaalada Muqdisho ku qaabilay dhiggiisa Puntland Saciid Cabdullaahi Dani. Kulanka dhexmaray labada dhinac ayaa waxaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo doorashooyinka 2020-2021. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in Qoorqoor iyo Dani isla soo qaadeen arrimo ku saabsan shirka wadatashiga ka socda magaalada Muqdisho oo galay maalintiisa labaad. Sidoo kale waxaa isla qireen in ay muhiim tahay in xal midaysan la gaaro si dalku uga dhacdo doorasho la isku raacsan yahay. Labada hogaamiye ee Galmudug iyo Puntland oo Muqdisho u jooga wadahadalada u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka ayaa shirkooda ku soo qaaday iskaashiga ka dhexeeya labada maamul, maadaama ay daris wadaag yihiin. Shirarkan gaargaarka ah ee madaxda maamul goboleedyada oo maalmihii u dambeeyey ka dhacaya caasimadda ayaa ujeedkooda uu yahay sidii isfaham looga gaari lahaa wadahadalada ka socda magaalada Muqdisho ee looga hadlayo doorashada soo socota ee 2020-2021. Dhanka kale, maamulka gobolka Banaadir qaybtiisa canshuuraha ayaa ka shiray dardargelinta qaadista lacaga laga qaadayo guryaha rayidka ah ee ku yaala magaalada Muqdisho. Maamulka kulanka yeesha ayaa waxa ay sheegeen in saddex arrimood lagu xalin doono canshuurtani dheeraadka, taasoo ay ka mid yihiin waxbarashada ardayda, caafimaadka, iyo dhismaha wadooyinka magaalada Muqdisho. Guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Axmed Xasan Iimaan ayaa shir guddoomiyey, waxaana la sheegay in guryaha dadka rayidka ah keliya aan laga qaadi doonin, isla markaana mas-uuliyiinta xitaa laga qaadi doono.
أفين واحد لمامرك قبل كبنادر يا وحى وشجي إني دردر جلينا يان هلا بدن الله حلساري أو أي كم تهاي عافيمات يدي بوريس كبلع العاصمة دا أفين كيا وحى وشجي إني جناحيل كل مدونان مسؤولين تدي دبحين تلعجها يشجعين إنت بلوغ علينا يدك كورك قبل كبنادر سكستبا أرين تانا ياكو سؤاديسا حلي عن شرط جريا هري لوقا قاد يجري شعب الصوماليات يدون نظافة قبل كبنادر نيجارت هركي وحمد أبيد دجموين كقار يان لهم بلع لوقا فاني كرو يدون أنك نظافة دنا وحب لقى قوانين وحان السؤال لقى كيني كرا waxa ay soo kordhinay salaacadtan dheerata oo ay sheegeen in ay maamulka qaadayaan dhanka kale mid ka mid ah wargeysada ugu caansan Kenya ayaa ka sheegay xadiga qasaaraha ay la kulmeen ganacsatada qaadleyda ah tan iyo markii dawladda Soomaaliya ay xayiraad ku soo rogtay sida lagu cadeeyay xog cusub oo la helay Daily Nation ayaa soo bandhigtay tirada lacagaha ay qasaareen qaadleyda taasoo lagu sheegay 24,000 oo dollarka Mareykanka waana xigasho ay ka heleen ganacsatada iyo beerleyda kuwaas oo magacooda la qariyay qaadleyda Kenya ayaa suuqa ugu weyn ku lahaa Soomaaliya waxayna u soo dhoofin jireen in ka badan 10 tan waxayna xayiraada ay dawladda Soomaaliya soo rogtay keentay cadaad isbadan sida ay fahamsan yihiin warbaahinta Kenya Soomaaliya oo ka faa'iideysanaysa xanuunka safmareenka ah ee cudurka corona ayaa xayiraad ku sameysay maanduuriyaha qaadka waxaana sidoo kale jirta xiisad diblomaasiyadeed oo u dhaxaysa labada wadan William Ruto ayaa dhawaan dawladda Soomaaliya ku eedeeyay inay xaniwada qaadka ay dawladda Soomaaliya kaga dan leeyihiin inay cadaad isranka kiiska badda ku saaraan wuxuuna ganacsatada qaadka ku booriyay in ay ka fikiraan wax kale oo ay abuurtaan dhinaca kale Peter Munya oo ah wasiirka beeraha ayaa ka horimid hadalka madaxweyne ku xigeenka dawladda wuxuuna kalsooni ku qabaa in madaxweynaha wax uu keeni doono si kastaba xiisadda labada wadan ayaa lala sugi doonaa marka ay Soomaaliya ka baxdo marxaladda kala guurka waxaana dawladda Kenya isha ku haysaa hoggaanka ay Soomaaliya soo dooran doonto in ay kala heshiiyaan arinta daba dheeraatay ee badda dhanka kale Xasan Cali Khayr ayaa waxa uu ahaa xubin firfircoon oo ka tirsan kooxda talada dalka heysa ee nabad iyo nolol waxaana dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya iyo geeska Afrika durbaba istusayaan saameynta arintani ku keeni karto madaxweyne Farmaajo kuwaas oo kala ah Ra'iisul Wasaaraha hore ee dalka Xasan Cali Khayr ma aheyn kaliya xubin ka tirsan xukuumadda hadda jirta balse waxa uu xubin firfircoon ka ahaa kooxda nabad iyo nolol waxaana jirta muddadii uu hayay talada inuu aad ugu howlgalay siyaasadda arrimaha dibadda taageero raadinta beesha caalamka iyo galaangalka wadamada danay siyaasadda Soomaaliya intii uu xilka hayay wuxuu sameeyay saaxiibo badan wuxuuna ahaa mas'uulka ugu dhow beesha caalamka marka la eego xubnaha dawladda isagoo saaxiib dhow la ahaa dawladda ay ka mid yihiin Mareykanka Norway iyo UK Khayr waxa uu intaas u adeegsan karaa inuu helo taageero uu ku galo doorashada taasoo noqon karta mid uu waayay madaxweynaha madaxda talada hadda haysa waxaad moodaa inay ka yara cagajiidayaan doorasho xilligeeda ku dhacda sidaas darteed ku dhawaaqista Xasan Cali Khayr waxay korrin kartaa cadaadiska arrintaasi aan weli laga heshiinin Khayr waxa uu ogyahay waxaysan ogeyn dhammaan musharrixiinta kale wuxuu xogtaas u adeegsan karaa in madaxweynaha uu ku dhaleeceeyo tusaale hadii Shariif Sheikh Axmed uu farmaajo ku eedeeyay inuu doonayo muddo kororsi waxa macquul ah inaan la aaminin balse hadii Khayr uu sidaas yiraahdo welibana sheega waxyaabaha madaxweynaha uu kala hadlay dad badan ayaa aamini kara waxa kale oo suurtagal ah in Khayr wax badan ka ogyahay qorshaha doorashada madaxweynaha inkastoo aysan taasi u badneyn sidaas darteedna uu adeegsan karo inuu kaga guuleysto intaas waxay ahaayeen wararka ugu dambeeyay ee ilaa iyo haatan ina soo gaaray wixii warar dheeraad ah oo soo kordhana waxaa si rasmi ah weeli kartaa shabakada Sirta Media Sirta media.